gal sukeeyo dooniya in misu sii wadi karaan waxa halkaa ka muuqanaysa in kulmiye dagaal sukeeyo uu dalka gelinayo haddana aniguna suudaan halaaga u dhaxdo waxba iga xumaan maayaan in dagaal sukeeyo ku baaqay maxay isbeddel marka isbeddelka cabdiraxmaan cirro uu dadka u doonayo ee anigu messengerka ugu hayaa rasuulka ugu hayaa cabdiraxmaan cirro afkiisa ku hadlayaa waa qalad waa kaaga baxay walaal hadii aan su'aasha qaldayna wadi u celin warbixin yar dahab la waqsiinaya waa mustafa horta marka la is eryinayay mucaarad iyo muxaafid la yahay qolaba afkaar bay fidinaysaa afkaartana waa lagu kala adkaadaa maana cayb iyo xumaan iyo wax dhex jiro kale maaha adugu labada sayd ma mid baa tahay mise dhexdhexaad baa tahay anigu waxaan haysay cabdiraxmaan cirro okay labada sayd mid baa tahay waayo dhinaca kale waxa ka soo baxa mistiigii aad u tiro badan ma waxaad doonaysaa dhinaca kale inuu kaa guuleysto waxaad doonaysaa dhinacaagu inuu guuleysto ma inuu wadari guuleysan doonaya okay sidee baa hadaba mistiigyada dhinacaaga kasoo baxa aad adigu usoo fadhaa adigoo ignoor garaynaya mistakeska dhinaca kale ee aad la dagaalamaysaa kaaga imanaya ama ay fidinayaan iyagu su-aal aad u qurux badan haddii aanan anigu qaladkayga sixin somaliland ma qaldamayso reer wadaniyow haddaynu nahno waxa qalad aynu samayno waamay horta su-aasha fahan marka koowaad mistakeska adiga dhinacaaga markaad adigu sameecad noqonayso ee mistakeski dhinaca aad la dagaalamayso aanad ka hadlaynin ama aanad soo bandhigaynin sidee baad u doonaysaa dhinacaagu inuu guulaysto iminkaad usoo gashay u malayn maayo cid iga dhalil badan xukuumadda oo qaladaadkeeda sheegtay inay jirto saataa bedelkeeda anigu bila aadan baan ahoo bashar baan bulshada reer somaliland marka qalad iga gaadho waa inaan waruxay waxa waan ku qaldanahay waana idinka raali gelinaya qaladkayga oon qariyaa ficiltan kulmiye aan la ficiltaba waxba iga soo kordhin mayso bulshadu waxay igu aaminaysaa marka idhahdo war imaadan heel waxan baa iga qaldan madaxweyneogosto inaad madaxweyne qalad samaysay bulshada u qiro wuu diidan yahay hadduu soo istaago idhan war qalad baa dhacay de waxaan guuldarada baa igu timid dadku way taageeri lahaayeen waa loo garaabi lahaa laakiin inuu afkiisa xidho oo uu ka garaabi waayo qaladkii dalka uu ku sameeyey ama xukuumaddiisu waqtigii ay joogtay dhacay macno ma keenayso reer wadani way qaldami karaan waa bashar ilaahay abuurtay madaxweynaha aanu sharaxayno doctor cabdiraxmaan baa qalad samayn karaya qaladka uu sameeyey cirro kuma taageerayo afkaarta wanaagsan baan ku taageeraya cidda xisbigayga afkeeda ku hadlaysa hadday qalad samaysana waa inaan ka garaaba idhahda war imaadan heel waxa xaal baanu ka bixinaynaa hargeysa lama kala laha waa caasimaddii somaliland war cabdiraxmaan eray hargeysihii somaliland ba u baahantay aynu keenno inaad jawaabtaadi waa intaas inaad jawaab maaha taasi ega hadda adigu siidhiwale dhexdhexaada sidii siiyi ayaad waxu bahlaynaysaa laakiin markaad doonayso siyaasad lagu kala guuleysanayo oo nin waliba ninka kale ceebihiisa doonayo inuu bulshada tuso inaad maxaa leeday gado looma gado hab dhexdhexaada baan waxu jabinaya haddaad dhexdhexaadnimo doonaysa waa inaad commishonka qaranka ku biirta wey arday commishonka qaranka sheekooyinka ah xisbigaasi xeerkiibuu jabiyey siyaasigaasoo xisbigaa matalayay ma inaad walaha waa ga dhaba siyaasigaasoo xisbigaa matalayay xeerkaasuu jabiyey siyaasigaasi xeerkaasuu ka bayday waa shaqada commishonka qaranka adigu laakiin sayr baa tahay sayrkaaga waxaa ka fadeexada badan sayrka kaasoo horjeeda haddii inta yar ee haddii qalada baatay bulshada xaggaaga ka timaada aad sameecada noqoto macnaheedu waxa weeye inaad isdhiibtay adaday waxaad isu dhiibtay kuwii kaa qaladaadka badnaa in adigu aad boyntigaagii keli ahaa uu ka cuslaaday adaday madaxweynihii qaranka oo dalka oo dhan madaxweyne u aba intuu mikrofoon qaatay shirar reereed ka sheekaynayay qalad ka weyni ma jiro baarlamaan buu weliba wuxuu raacinayay inuu dagaal diyaar u yahay wasiirkiisa arrimaha gudaha oo xisbiga dhan isna guddoomiye u ah ayaa lahaa maxaa leeday tuulehablaaya wacaynka tuulehablaayana wacaynka soo nacayb reereed ayuu labadooduba ku wada ololeynaya maxaa markaa keenaya tuulehablaaye ama magaalo hablaaye hadda si toosa loo yidhahda reer hebel baa leh dee waa iska caadi cod baa lagu kala adkaanay weeye cod ahaanba lagu kala adkaanay baritoole aasan maara wax macnaa weyaan ka imanaya ma jiro mana qarsoona markayn runta doonayno inaad horta isugu mana kala qarsoona inaad markayn runta doonayno in taageerada sidaad kusoo kasbanayso ilaahayow may qaliil toosa noqoto ilaahayow may dadabnaato oo caqli noqoto
ما قرصونا إن دينع والبطاقي رياشا لقبيل كهي أي توسو راعيا أذيقونا إنه مركين حتى حق قبيل كوحكي إيقي إنه مقالة هرقيس اللي دمت دقيني الريراء كل الله ما الريراء كل الله ما أذي أفسو مالي كوك ربحيان أيقو هاسو مركين حبا دقيادي يمالكن وحل أي نورانك نوفي دقي لكن ماك أفسو مالي كوك العبتان أيان وارنمان كان بس عشان كبير مقالة عنا قال لي ويجي أنا قد يكون مقالة ده شاكتان يعني واجي كتير ee way isoo wadna haddii walaal inta ay banka wadaar gareen iyo odayaashana waa uga baxaya een iyo dhinaca athletics dhinaca kale ka taagane waxay nahay xisbi bulshada reer Soomaaliland tii aqlabiyadiisa ku wada jirteenuna fikirna ma wada qaadanayno halka aad adigu taagan tahay ficilka ay sameeyaan ficil lamida baa sameeynaya aniguna waxaan taaganahay mar walba anigu taa ay sameeyaan ma sameeynaayo waan dadcinaya qaladaadka ayagu ku dhaqmaan kuwa aan ahayn baan ku dhaqmaya ummada waan u dhibrinaya bulshada reer Soomaaliland kasbashan la aadaya kuma adkaanayo hadii dadka reer Soomaaliland lagu adkaado ay faa'iido keenayso madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland baa faa'iido ka keeni laha dadka Soomaali hadii lagu adkaado ay faa'iido keenaysana odaygii 21 sanadood ka soo tilnay baa faa'iido keeni laha ummadan adaygu ma dhaqo walaalow walaalow ina ragu xuq ku dhaabaa ma jirto halka idinku ciise markii aniga shaqtay idinka ay oranaya anigu waxa lay warcudka subeer awal baan u baahanahay raaska madaxweynaha codkiisa aan u baahanahay seen ku kasbanaya waxaan ku kasbanaya warwalaal dalkaygu aamin marka warwalaal aniga tan tuka wanaagsan wada haddaan laakiin soo istaago waxaan baad sameeyay waxaan baad sameeyay oo qori qori ku taag weeyay so haddii aan ilaahdo war waxa baynu ku qaldanahay macnaheedu ma hayna sayidkii kale iyada ciise in sayidkii kale taaganahay macnaheedu ma aha kelmad baa jirta ilaahay xaq kama ishoobo kelmadda xaq la yiraahdo qof muslimina baan ahay ilaahay baa caabuda tariiqii rasuulna maxamed sallallahu alayhi wa sallam alayhi baan aaminsanahay kelmad aan xaq u arko iska daacuday abdirahmaan cerro ugu hanban maayo ugu hanran maayo cerro waa qaldantay waxaanay qofkii inta publiga soo istaagay yiraahdo madaxweyne musabbiix abdi waa macangeg kaliyi taliyo ahmaqa qadeerkii kagaba xishoon madaxweynihii jamhuuriyadda kagaba xishoon inuu dalkan xaq u leeyahay kagaba xishoon laakiin system kiisan dalila haddan ku celinaya abdirahmaan cerro haduu qalad sameeyana qofka ugu horeeya oranaya kadaab beena waa sabad cerro taybaana war ummadan wanaag bay rabtaa isu keenis bay rabtaa toddoba sanadood oo xukuumadda kulmiyay ummadan qariibtay bay rabnaa inay isaga soo dhaweeyne hadii aad inaad dhinaca adeegga ka soo istaagtaan dhinaca tolnimada iyo wanaagga iyo kalgacaylkan ka taaganayaan ugu waana ka baxay way mustafa eega dadba mid ma ku faahfaahsiinaya kaliya Soomaaliland iyo Soomaalida oo dhan siyaasadeeda waxa lagu kala guureystaa waa afkaarta sida ay dadku u qaataan adigu sidaad hadda muqaatay nooga faraxsan dhinaca baad tahay waad sheegaysaa fikirrada dagaal meesha kama socdo marka siyaad barato salaaso soo qaadanayso ma jirto cid xabad lagu leeyahay lagu hayo leeyahay noo codayn dadna ugu codayn reerka ay doonaysaa inaad qanciso aad leedahay subeer awl sidaan ku qanciyaana subeer awl waxaad ku qancin kartaa madaxweynaha ay la socdaan inuu dagaal doonayo oo uu leeyahay shirki beeshan garxajis ee dhacay 2000 markii aniga lay doortay cuuqdad baan ka qaadayo reerkaygana laguma casumin reerka kale habar jeclayna laguma casumin subeer awl taasi ku raacayaan bay qorta min aad ilaahay subeer awl ma aha subeer awl inaad ku qancin karto aniga ceebahayga kan iyo kan iyo kan iyo kaas aan leeyahay ceeba kuma qancin kartid laakiin subeer awl waxaad ku qancin kartaa sax xaqiiqda saxan ee meesha taala waa hadii waxaad iibinaysaa aad ka aaminsan tahay weeye inuu fikirka saxnaa yahay qaladay qaladaadka waxaad tustaa madaxweynuhu uu leeyahay oo maxay kaakow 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 marka adiga lagula gar naqsaday lagu yiraahdo waa adiga xaggaaga qaladaad baa ka jira ee xaggaaga qaladaadkeedana eeg yes wada hadla wixii aan isla garataanay ma ka caqli gala mar walba in iyagu ka caqli badan yihiin bad aaminsan tahay ka maxay qaladaad badan yihiin bad aaminsan tahay daday laakiin imika taadu duulis ma hayo wees is caadiye naadir is dhiibistana hab siyaasadeed iyo fikir siyaasadeed midna ma karto wallahi naadir way ka dhab ma hadduud wees dhiibis is dhiibistana naadir xitaa mabda xisbiyana nee xambaari karayo uma noqonaysid war runta ilaahay ma ka tahay iyo mabda maxaa leedahay kale oo ka duwan oo aan dhexdhexaadnimo dhaafsifnayn waxaad ku fiican tahay inaad qaadato mabdaa dhexdhexaadka marka iska dee afkan aad leedahay xisbi baan u hadlaayo maadaama aad dhinac walba qaladaadkeeda doonaysa inaad ku dhawaaqdo oo tiraahdo hadduu cabdiraxmaan qaldamo waan dhawaaqayaa hadduu muuse qaldamo waan dhawaaqayaa waxaad samaysaa marka dhexdhexaad noqo inaadeer ciise saalba ku weydiinay walaal adigoo maadsan
horta waxaan arkaa just like the afka dhaxaad iyo waxaan halkan yidhi ninkan cabdiraxmaan ahe la yidhaahdaa ma wuxuu idiin soo diray inay bulshada reer somaliland u caydaanooda idinku dadka qaladaadkooda sheegtaan mise cidda uu la tartamayo isagaa garanaya waxa uu ku dhaliilayo number one waa su-aashayda koobaad haddii aad leedihiin cidaan wakiil kaga nahay inaanu bulshada reer somaliland qayb ka mida cayno oo baraha bulshada beesha arabaan 0.5 ku tilmaano dee idinmuu soo dirsan cabdiraxmaan cira taasi bay baa ka sheegaysaan hadduu idiin soo dirsaday inaad beesha habara wal caydaan dee cabdiraxmaan cira idinma soo waa marka inagu wada hadlayno tii kale halkaa idhig haddii aad misantihiin cabdiraxmaan ciraanu ku matelaynaa subeer awal oo inta ugu badan ee mucaara tahay oo isbeddelka doonayaan baanu cabdiraxmaan afkiisa ku hadlaynaa inaanu subeer awal cayno dee idinmuu soo dirsan qofka yidhaha cabdiraxmaan baan ku matelayaana waa beenuwas hadduu doonay inuu habara su-aashiidan aadaya haddii aad leedihiin beelaha reer somaliland baanu maagistooda eg cidda madaxweynaha waa ina biixi cabdi ciddan kasbanayaan anigu ololaha ka doonayaana waa shacabkeen codka cabdiraxmaan uga baryaya ele war cabdiraxmaan dadkan baraa bulshada ka hadlaya ma matalaan war cabdiraxmaan dalkan buu midaynaya haddii aad leedihiin dadkaanu annagu cabdiraxmaan afkiisa u dhaliilayna idinkaa ii sheegay in cabdiraxmaan matashaan haddaan anigu leh war cabdiraxmaan dalkan buu lixa jecle ka leeyayna dadkaa caddaynaya inaan anigu cabdiraxmaan matalo waana ka baxay inaadan horta cabdiraxmaan intiina halkan ka hadlaysa midna intuu digriyato kusoo magacaabay ma odhan in imati daday intiina halkan ka hadlaysa dhammaanteenba ma jiro hal qof odhanaya digriyato cabdiraxmaan ka socotaan haystaa oo aan afkiisa ugu hadlayo daday laakiin araahda lagu kala duwan yahay ee babliga taalla ee doodaha siyaasiga ee ku dhisan yihiin ayaan ahayn sida adigu aad iminka u doodayso sida adigu hadda noo weydiinayso waxaad tahay qof dhexdhexaada hadda waxaad nagu tiri ma arab inta saa lagu yidhaahdaba waxaad ka dhigaysaa in xisbigani uu arab caayo oo uu leeyahay saa iyo saasaa lagu waa ceeb inaadeer fikraddaas meel ay xisbi kaga timid iyo meel ay cid kaga timid midina ma jirto adigu su-aalaha lagu weydiinayo markaad isleedahay kaga gabo fikradaha noocaasana inaadeer adigiiba qalad kale weyn kusii dhacaya daday midkii horeba ka weyn baad kusii dhacaysaa waxyaabaha noocaas oo kale ahi waa waxyaabaha dadka waxmagaratada ahi ay wax u yaqaaneen ee ay siyaasadaha ka baadhaan ay wax soo dhigaan laakiin adigu hadda fekerkaad ka hadlaysay wuu ka duwanaa inaadeer ka waxmagaratada hadda dhexdayna kaga soo tuurtay wuxuu ahaa xisbigiinu dhaliiluu leeyahay ama mabdaiu dhaliiluu leeyahay sidii adigu aad dabadda ka joogto oo kale daday okay waxaabaad aragtay inuu ururkaagu ama xisbigaagu dhaliili leeyahay ma babliga ayaa dadka soomaaliyeed ee kuwii aad la dagaalamaysay ay ku jireen ee kuwaas ku fikirka tiin ay ku jireen aad halkaa kala doodi dhaliilahaas aynu leenahay adigoo oo weli xidhan shaarkii maxaa leedahay xisbiga iyo kii bahalka mise dhexda cidda aad dhex joogto haddiiba adiga cidda kusoo dirsatay weeye cidda aad dhex joogto ayay tahay inaad fikraddan dhex dhigto oo iyagu marka koowaad ay munaaqasheeyaan marka labaadna ay go-aamo ka qaataan waa qalad inaadeer labada siyoodba haddaan u eegno adigu fikradda aad mar walba isleedahay ku qotami diiditaankaaga aad wax diidintahay marka mustafa inaadeer intaad waxaas oo dhan iskaga baxdo intaanad soo gabagabayn waxay raali noqo inaadeer intaanad hadalka ka bixin niyow horta dee ma garanayo qaab kalaynu xisbiga uwada taageersannahay dee qasab maaha inaad guubka xisbiga ta soo qaybto halka aad ka taagantay halkeedaan ka taaganay halkeed ka soo istaago anigu mar walba somaliland kalgacaylkeeda iyo iskuhayntedan cabdiraxmaan ku matalaa marnaba kuma matalonahay number one marka aad leedahay dhaliisha aynu gudaha leenahay dhexdhexaad ha ka noqonin tusaale yar baan ku siinayaa xilligii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam yaa niman sadaqad looga diray nin asxaabta ka mida baa sadaqad looga diray jidkuu ka soo laabtay aayad qur-aanaa soo degay muslimiinta haddii uu idi yimaado qof munaafiqi hadalkiisa ha ku kadsoomina ilaahay waa uu ka badheeraa waxa tuhm muhmalku uu ku jiro walaal subxaana watacala ilaahay baa ka badheeray anigu ma qarsanayo qaladaadka gudahayga ku jira ase wadani ma qarinayo waxa le war waxaas waa qalad haddaa idinku qarinaysaan wadaniyinaad tiibaad leeda waan qarinaynaa war anigu qarin maayo number one waa sheega hale war iska daa qof iyarkaadwaxaabad leedahay waa xisbigaygiiye yaad u sheegi marwaan kuusoo wadaa aa dhegayso waxaan u sheegayaa cidda bulshada reer somaliland bale war waxaana waan ku qaldanahay war waxaana waan ku saxanahay
qaladkaygii saxayga diimeeya kii aan u qalmo waxay igu siiya hadalkan kaageen wax la dheero ku dhegeysanaya in yar adigoo mahadsan ama kalabaa dhegeysane laakiin pointigan aad laftiisa ku taagantahay waa point qaldan walaal walahay in yari kaadi hadduu qaldiyo waa diga sixi doontaa waqti baad haysataa war ciise xisbiga wadani baa taageertaa ana wadani baan taageeraa anigu waxaan taaganahay dadkan reer Soomaaliland walaalayn iyo isu keenis bay u baahan yihiin cabdiraxmaan taame ku bedelee hadday suura gasho ina muuse bihi cabdi baa leh war walaalyo code walaal codkaagaan u baahanahay adu wax ka hadlaysaa beel madaxweyne ka soo jeedo Soomaaliland kala bar degtay inaan anigu codka ina bihi cabdi doontaa war walaal markan cabdiraxmaan codkaagu code ayaa aniga iga suura gasha oo aan codkiisa ka baryo way Mustafa hadda idinku leedihi hadda leedihi cabdiraxmaan baan xoog ku saarayna Mustafa uu inaad wax saxdood qaladkeena sheegto dhexdhexaad baad noqonaysaa oo wixii kama tuujimaysid war qaladka aan anigu leeyahay inaan sheegana war waxa waan ku qaldan cod baan ku waayayaa wadaniyiinta dhalinyarada wadaniyiinta xisbiga taageere qaarkood baa waxay ku shaqaynayaan xisbiga kulmiye annagiina war naga dhex baxa oo naga tago xaggaa soo istaagana uu waxsaxayo cabdiraxmaan dantiisii wadayna anigii baa laygu soo jeesanaya Mustafa oo qalabkaygaa sheegi war waynu sheegayna waxaanu qaldanahay waayo cabdiraxmaan kuma matelo cabdiraxmaan waxa uu doonaya inuu madaxweyne ka noqdo Saylac ilaa iyo cara inta u dhaxaysa bulshada reer Soomaaliland uma kala abtirinayo kulmiyaanu ku dhaliilayna markuu lahaa kuwii baxay raashin bay nagala tageero waxba nagu way soo kordhini uma baahnin anaguna inaynu taalkan soo istaago galadaad noocaasa wadani ka dhex sameeya dadkan cabdiraxmaan madaxweyne uu noqonaya mid buu yahay wuu walaalaynaya lagama jecla xigo ninka cabdiraxmaan xigsanayala cabdiraxmaan baan aftiisa ku hadlayaayow kadaab baa tahay beena weesa cabdiraxmaan inanka Saylac joogay inanka Yoocada jooga wallaahi baan cidina ka xigay ninka aaminsan cabdiraxmaan baan qolo ku taageeray walaal Mustafa adiguna wadaw ninka la dhisayay madaxweynaha wadanka ka noqonaya waa cabdiraxmaan inaad nin xoogaal u haba tahay nin garanayaa tahay nin siyaasadiisa ka dhirdhirsan baa tahay nin og cabdiraxmaan meeshu wax dhigi doonaa tahay ma garad inaad wadankan ina moogana loo dooran maayo xurina loo dooran maayo baabuula ina loo dooran maayo waxyaabahana falanqaynaysaan cabdiraxmaan ku laadheysaana inuu ninka madaxweynaha noqonaya intaaba midnaba ma ah meeshana inaa rag niman dhalinyar oo siyaasiyiin iyo social mediana inta waa la isu jawaabayaa waa hadalla la isoranayaa waa la isxiniya taabanayaa waa la kabtamayaa wana islaantii hadashaba hadda tahay waxay ka socotaa cabdiraxmaan yaa anugu inaa arma qabo Mustafa waxaan sidaa uu ciise sheegayna haddii mikrofoon aad adigu cid kale u tahayna inaad aanu ma garanayo laakiin haddii maanta cid la dhaliilayo cid qaladkeeda la sheegayo waa la garanayaa cidda la sheegayo waa la garanayaa cidda maanta ugu badan ee aflagaadada iyo afxumada iyo wax kale loocinaysa ee waddanka meesha dhigta la og yahay haddaad nin waddan iyo tahay warneo inaad taasaa kaaga baahan inaad ku ifiso tooshka ku ifiso taasaa kaaga baahan naxligayo kala qaybinta meeshaasaa kaaga baahanay inaad ilayso taasay bulshada kugu soo raacaysa taasaa cod lagugu siinayaa ma garad marka warran aan waxaan kaga baxayaa waxa weeyaan war ninka cabdiraxmaan ee madaxweynaha ah sidaa aad u leedahay war cidna cid kama xigto ayaa isagana ka sala nin kale oo matala oo uu madaxweyne noo noqonayo afka cabdiraxmaan ku hadlayo social media joogaana ma jiro taageerayaal baynu ahay dhammaantiin oo dhammaantiin badde waxaan taageersannahay ninka taageeruhuna dee meeshu doonuu ka ridi karaa adigaa iminka halkaas soo galay qol baad soo furatay dee cabdiraxmaano kuma soo dirin muusena kuma soo dirin haddaan qol soo furta idhaahdo waa ninkaas waa nacaynkaasa oon maanta o dhan hadalkaaga falanqeeyo yaan waxaan u qabaa inaad maaragtay aan cidla ordayo marka inaan waxaan kaga baxaya waxa weeyaan war Mustafa dee baasha haddii aad ku hafatay oo aad leedahay saacadii aad kaabay gaadho intii aan aqaani bay dhaaftay dee waa meesheeda laakiin saacadahan oo kale war saacadii dhaliisha iyo saacadii maxayga toona iyo saacadii lisaxay toona maahe inaad horay noo wad
ololahaaga halkaa kaga jir diqaabkaad wuxuu wadaysa iyo sidaad maartay cod xisbigaaga ugu raadinayso dee ma aha inaad adugu toosh gudahaagi intaad la soo gasho dee aad waddani usaa ugu ilaysa taada hebel baa yidhi baabulahi baa halkan ka hadlay reerihiibaa caayasan yaa reeri caayay yaa baase imika ciddanaad shaambada noocan aad bixinayso ee aad leedahay reerihii somaliland baa la caayaya macayi baa inoo hadhay ma waxbaa hadhay waxaaso dhan waa layskala soo tegay inaadan imika taas meesha ma taallo shaambadaana xisbiga inaad erkadaa xisbiganna cid kaaga waroon oo de nin buuggiisa akhriya baa tahay nin siyaasadda cabdiraxmaan garanaya baa tahay nin u dhuun daloolaa tahay ninkaasi waddanka meeshuu ku wado iyo wuxuu ku dhibi doonaba de haddii aad inaad iska cambaaraynayso oo qofkii meel ka hadlaba aad odhanayso aad xumaan ka dhigaysa hadalkiisa de aan waxaan qabaa inaad si qaldan wuxuu wado mustafow de marka inaan waxaan kaga baxayaa war xilligii doorashadun baa iminka la joogaa codkana ciddii ma garanaysaa sidii laysu siinayay iyo cid sidii loo kala qaadanayaba hadda waxaa lasoo bandhigaya waxa weeyaan ololahana iyo bannaanbaxyadana waa nin walba awooddiisa iyo maaragtay taageeradiisunba muujinaya codka waa laysi siiyey nin walba taageerihiisu wataa maanta cid ka dharagsan oo muuse loo sharaxayo reer somalilano muuse loo faahfaahinayaana ma jirto nin cabdiraxmaan loo sharaxayo reer somalilanana ma jiro labadaba way garanayaan reer somaliland marka cidday dooranayaan inaadan cidnaba loo sheegi maayo mustafow markaa horay noo wada dhalinyaran faraha badan heer caalamiya labadeenu wadani baynu dhahay intaan anigu cabdiraxmaan u sameeyaad uguma samaysid intaan anigu cabdiraxmaan baraha bulshada iyo maal iyo nafba geliya ma gelisid haddana hadalkaagu wuxuu u dhacayaa inuu wax ka dhiisan adu adi shaqaale ku ahay nib haddaan rinta laysu sheegan been baa qaldan been baa qarsoon halkamade walaalmuud yargale hadalkaagu baan ugu sheeganaaye marka hadalkaaga horeysa waa inu miisaan lahdaa heer caalami dadka kula hadlaya waa dad miyir qaba inaada marka lada mustafa waad hafatay haddaad meel kale usii socoto war kelmadu ma jiraa halkaasaad soo gashay mikood haysataa naf iyo maalba waxaanu gelisan cabdiraxmaan madaxweyne uga dhigi lahayn aanu bulshada uga gadi lahayn annagiba inta halkan iisoo fasa leeda mustafa waxaa tahay mani wadamaaiga waxaataagantay xiliyadii way dhaaftay macni wax la saxayay lagama maqlay inaad anu kaa googaayaaxeraday arinka meel la maqlaya warmeel waa lay maqlaya hadalkuigeer dhex gelaya caadi baa lay maqlaya ilmaad reer hadalka heer caalami uu ka hadlaya waa arkayseen macali mustafa haddii aanad dhexdhexaad ahayn waa anigoo mustafa oo magaca ani halkaoo waday reer kulmiyow ninka koolka ka daaya reer kulmiyow ninkale xisbigiisii buu la hadlayaa koolka ka daaya dee ha maxaa khaldan war waxaan idin weydiinayaa madaxweynuhu markaanu leeyay qorshahaygiiba ku ciyaaray wareysiga b b c da uu siinaya muuse bixi qofkan qorshihiisa ku ciyaaray waayo uu ka sheekaynaya war xildhibaankaa soo laabtay mashquul baan iska yara noqday maxaad isla meel dhigteen
بعني كلمة ده هسوق لي على ما كوري ميسانة ولا قف كوالس إنا هذا أنا كلمة ده قصدنا بكم ولا مصطفى هو إك ما هي كاريس أنت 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 أنا كل كل بيجي حسوا قريان سوري هنا ذرقة على مصطفى سوري محبط بالغرفة مصطفى خلاك تقولوا للدو ذي ليه ذا كل يوم هذا طبلا ما هو ما هو اللي يسكو هنا يا مارس شكله سوينا بعد تاس ناكل النوضة والله سؤال ما وعد ويدي وعد سؤال ما ويديني رأى الله هذا وربع ويدي سيدا دابلو بل سيدا مورب دون سيدا سيدا مرمي احدي واكي سؤالي باكو بطانو ورسكام شاكد ورمو دماتين آره اينا قوع اينا انا المرة رد عفن جبين وقع دوتان هو دوتا داكي انا در حالي سوحر ديگو مبان حداله نيو كلمية بودن با يمي موقتي حس بيگي ودن ايو وحوه يد دين نقامان كلمية نقامان مانالك دو دي يبه ودون ايو وحوه يي سايرك يحس بيگوين انا نقاها دلبا يا والمصطفى ما تشوك تاع سلطان معايا يا كل ميانا قابلنا تو راك بدنا حالك جوغينا دا رو اسكا دغينا حزبغا ودان تاغيرانو حزبغي ودانينا waxaa weeye dagaalku lu jiro hoosaado koodanaya waxaa weeye wadani baan nahay hadana wadani deena iraan laabta ka ahayn ma garas horta mid waxaan ibo ogsanaada waxa ogsanaadaan waxaan ورشان سنانو نيو waxa weeyaan soo dagaalamayno soo halgameynay 15 cisho iyadoo ka hadhay waqtigii doorashada in maanta waxa weeye la doodo dood ismaaday inaad arma ahayn oo de laga doodo waxa weeye waxaas ku qaldantiin iyo waxaas ku saxantina maanta olala inoo yaalay waxa idin inuu olalayno xisbiga kulmiye iyo muuse biixi targetkeenu ahaado de inagii ma hadda rag kulmiye ah inta xisbigi yimaadaan in ay mar badde anagii naqabsadaan oo ilaahay waxba qaladaan waxba sidaa kamba soo سيقرا إنه لو لن يمدو والله وكسر إنه طورناي ديبينو أنا مبين مقليني محاد كسوه قبل قبيسين إن هذا الورقة دو تريد نموك دو دي وسلف عميشة كذا سوح وينو معنا إنكو من الحجراني مهما دو حوي يانو ضدك إنا سياسة دي أنك قطنا ما هينا مركي أنك قطنا ضدك بيقى سياسة دي ضدك إنك سبيا وحوي ما عرقتين مصبي الحوام مد حويني حسب يقول مياه سقع أشرحان ما أرقتين قف كل مية تاجر أو مصبيح هايستا. سكدة يا مصبيح هو شخصي. سكان هيد كيسي وسرية ككالي. كامبين رزقيسو وحويان نكيل لها عبد الرحمن لبدي سقع ماض أجا. محل يداي واحد أكتان قربيه سأجا. لوجيه سأجا. عد كل مية ها ولي سوق على تم يا أرقتين وتعطى كل مية هذا إنه نهاية رماه نوع عصاك الله إنه ما فينا. ما شفته. كامبين رزقيسو وحويان وابوني. محوجي هذا بوني سياسة خو قلا. ما رأيت أن عد كل مياه وترى هذا قرارات كنوع عاية نوع عاية نوع عاية نوع عاسه إن هذا هو قرار ذي نقد عاية ما شرته صو أنت إن الله أنت الله شيله يانا وين وذا شيله نا أنت عقلك وديبو صلى الله عليه قلوا لي بقى عقلك يدم حاله ذي كعشان السنة عد إنك ما عقل بدنا صو إنك قد عاية إنك برا كنوع عاس وقرار دود بين وما هي إن هذا إيسون قي إن هذا هو صح أنت ضد إن هذا أنا قال لما شعب وهوية نمود da inaad ruux weeyo ku mahadsantay day xisbiga idna ka amalaha laakiin waxa weeye anigu taliya daacada inaad ruuxi khaldan wa sheegayaa de qof baanan uga hamranayn de inaad arqaali hadaba ma garanaysa wixii aan u arko inay khaldan yihiin ta inaad ruux aan sheegayaa waan cadeynaya imika waxa lagu leeyahay xisbiga wadan baan mahad inaad arukaadi de inaad arukaadi xisbigan inaad xoolay xinayo waan iga maqayn hadaag warshalay toole
waxaan u doonaynaa inaan saxno waxa kamida shalay toole liban cadaal ahalay xisbiga wadana anaga la buuri hadeega xalay toole oo dhan social media iyo meel walba la marinay ma wax saxan ba idinku aragtaan arinka waxaad u aragtaan arin caadi ah oo waxa weeye ni saameyn la oo social media ha joogo waxa weeye hadii alaab leeyahay ma garanaysaayay waxa weeye taageerayaashiisu ciidda Ilaahay ka badan yiin hadalka uu iska yiri inuu iska yahay hadal yar oo inta la dhageysto la iska dhaafayo waa hadal laga jawaabayna waxa weeye rag badan oo kale ayaa halka waxa weeye wax isitaan maanta oo dhan anagoo waxa weeye ixtiraam iyo waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro kursiga uu imanayo ee wax yar uga hareen waxa weeye ku ixtiraamayna ayaa waxa weeye xisbi aan waxa weeye ur aan jirinba oo aan soo bixinba ayaa calankiisa la hormarinaya anuu ma ka habaanay marka anagu wadani baanay daadar hadaa eeg waxa weeye xayda jecli beerka jecli inaad meel ma wada marto mid kale dadka waxa wanaagsan inay timahoodu dhinac wada xirmaan war waxa wanaagsan meeshan wadani nin baa leh oo waxa weeye gudoomiye ka ah nina waa ka murashax anigu xirsi cali xaaji xasan baan taageeraa taliya daacad ahaan iyo xisbiga wadani daacadeer ma aha inaad igu tiraahdaan ha ololayne waxa weeye xisbiga wadani qaarkiina aad tiraahdaan annagaa leh oo si bawliga aad u tiraahdaan qaarkiina aad waxa weeye calanka yaraaya ka hayso qaadataano kulmiya inoo soo diray oo aynu halkan markaa inagi isku eryano iyadoo 15 cisho doorashadiiba ka hadhay hadeer rayaalow anigu run baan idiin sheegayaa 15 ka cisho shantii sanadood aynu soo halgamaynay yaana inagaga xumaanin meeshana adeer looma baahna buuq iyo qaylo iyo waxbaan muquuninayaa iyo awood baan ku shaqeynayaa iyo bal kursiga aan fuuli waa adeer bahashan sabaala iyo sasabaad baan halkan ku keenay iyo arrimo badan oo aanu taxtaxnay inamada kulmiye u shaqeynaya ee xisbiga wadani sheeganayowna waraadeer waxaan idin leenahay anagu waanu idin ognahay laakiin aniga waxay iga daranba yaa bal imana aad leedihin war waxaan hawshan annaga ku filanay iska daayo iyagiina ku sii dhacad oo wixii inay burburiyaanba doonaya daadeer rayaal waxaan idin leeyahay dalkan hadday doorasho ka dhacayso shuruucda ha loo hoggaansamo ololaha ha loo hoggaansamo waxa weeye qayladan iyo buuqan nin walowba ururkaaga iyo xisbigaaga taageer siyaasad odhanaysa waxa weeye cid baa la qancinayaa ama waxa weeye hebel baa niyadda loo dhisayaa waydaadar aanu taama aaminsanay anu waxaan aaminsanahay war aragtideenna iyo waxaynu aaminsanahay iyo khaladaadka xukuumaddu gashay iyo waxa weeye majarihii aynu ku soconay aynu dalkan ku bedelno intaa waxaan ahayn anigu ma aaminsani ayuu soo qaatay alcadaala hadalka wuxuu yidhi waxaa laga hadlayay xisbiga wadani baa dhacaya wax noocaas baa la keenay xisbiga wadani ma dhacayo buu xirsina maaha buu sanan xisbiga caabudaya xisbiga hadduu soo baxo shanta dambe xirsi guddoomiyaha uu wareejinaya buu sidii lagu wareejiyey ayuu wareejinaya weliba nin daawud garxadisu ku wareejinaya buu waa isaga aragtidiis weliba uu ka badhaadhag waa sax annagu xisbiga maxaan u wareejinay xirsi u siinay waa inaan cod helo aan meesha markay ku fuulo siyaasadda somaliland ba garan taas kulmiya 7 jeer wareegay waxa weeyaan eregaasna wax qaladi kuma jiraan haddii waa cadaala yidhi xisbiga xirsina musharax buu ka noqonayaa nin daawud garxadisna wuxuu ka noqonayaa guddoomiyuu ka noqonayaa waayo xirsi dacod buu baahan yahay mahabar jeclaa soo saaraysa hadhowtoor cod buu rabaa inuu xisbiga cid ku wareejiyo cod siiso oo guddoomiye uga dhigo sanagu habar jeclaa maanta uga dhignay dee xaq buu leeyahay taasina wax la siyaasadeed tale idaacada oo isbedel doonka aadna soo qaato aad heegad wax heshiisiinkaadaad cadaala ku dhaleecayso inaad eer maaha xirsi isagaa jecel markuu xirsi inuu musharax noqdo hadhowtoor lagu xisbiga wareejiyo waana dhiilka meesha yaallaba waa sax ma isagaa soo saaraya anagu waan uga fadhiisan doonaa urur kale waan iska furanay 10 kaasna lagu hortu saaran doonaabe cod buu baahan yahay codka markuu uga baahanay waana guddoomiye ka hela suu isaguba iga helay meesha fatax la isma siiyo marka inaad ninkaa saas u hadlay hadalkiisuna sidaas u ahaa muu ahayn wuxuu leeyahy xisbiga annagaa iskaloo haddale muu ahayn fikirku muu ahayn ee wuxuu ahaa bay futureka hadalka waa lasoo jiray luqaanku kuusoo diray isagoo dhanay adiguba soo dhigo anu waanaya codkii hadalku wuxuu ahaa bay future in xisbiga lagu wareejiyay nin daawud garxadis xirsina uu musharax noqonayo taadu ma diidan tahay inan kalala tala daacdow hadaad diidanta cirka la qabo anagoon kaaga tegaynaabe
لبنى على حس نقدر ما ددي له هذا ما هي ما حس بسارة لي نوأنا حس قد عصب نوي يير كادي نار عيسى أنا خد عصدودي وعيسى أنا هذا رجع واحد عيسى هذا ما هذا تلي هذا عضو عضو يمكن ما يقول صفر طال هذا الشو وعند له هذا حزب كان الروان كبير دليل يا مشرح عيسى هذا مدعوين أبو مطر طميه وعندوني يهلوين وحسيون كشرح ما عيد هذا الكعك معناه وأركز يا مشرتو وح معناه وصمينا يا حزب حزب كبير دليل يعني مشرتو اللي بينك أدشي كيس أنا أدقو كل قيمية هذا لكن هذا بقر خلي جيسا وينو طلعت حزب جنجويو وأذكر حرسي سك كحدين يهي ومحل إذا برشة حزب الله سعطان أن يسك كحدين تهي هذا ضغط صدا كني جاي صار وواحد نية هذا كشط مر والبا وياك كنت وياك مودلنا هنا درسك بالعليك حير بولية حزبه ملح بولية قلبه بولية واحد حلي كان يدك برشة جاي سك لسان وأنت أيدين كدوني يم كوا أزك سهر شيء أنا قعدت قوقي بينا هذا الله يو حجابه قعدت قانو كسوق قعدنا دنا عكله أنا لا أنا إذا كنت دودة وحيابها إنه عنو كلا ما إذا كنت لا إذا عيسى مثلا أنا قد صح يسوي يقول عيسى صح حتى أنا أفكر نقول بقتي العدالة وده أفكر كله بقتي عيسى ما كان الله دين ما أركه الله دين دين أركه اللي بدي نبي اللي بدي نبي والله نوار كده الله بعدين عيسى عيسى الله بعدين أنا كل شيء نبي الله بعدين حتى نوارك الله بنيه نما كان حس هو خد عص هي يوسف وما نحس نيو أسوارك ما تكناوت سؤال شاء الله قول لي أنا ترى هلا بهذا كيف عابل بلوك هذا الحال مصطفى حلبان ما مغلسة حلبان ما مغلسة حرزوا قدوميين يعني بيلا تبتموا قلينا ذرة العدالة هدو ورشان تستنكد حرزوا مشرح قدوميين ورشان يا مارن عيابة وارن ناس أنا مقودي اللي انت سورة وحدنا كمو هذا العدالة أورتوك أرقو مبنكو الدينية إمكا إيسا هالكاوي حكالي ليبان عدالة هدادو تقاني نين سامين لهداد وتقانيد قف عادي هداد وتقانيد وأفلقات دين يا وحيرد يا الميرو تشيبي أو عن وحلاله وكده وياه يترين لكن أنا ورنت مر كان يدي شجع عن عيسى وشجع لي بين عدالة ونين سامين رير كيس كله ونين على الأقوى ونين شن بقوله كنا دولار عاوة هدي رير كيس وبعضه وحوي يلقو أوروريو ونين رير كيس هذا هو ضارب هذا هو ضارب هذا أنا كذا ما يبغى. ما هذا ما يرتاح إسمعنا إن هذا شنطة ما هدوري ورتشني معابة هذا ما شو ما هذا إن شاء الله سني فزع على ربك هذا تطلع في الدار دون سكودي سألس بترتمه أو مدل غوري شهر تاني خليه تطلع. ورهيب. ما كمشي ولا ما نيو إن هذا لا ما ميت بعد لا ما ميت بعد قلدي إن هو يا نحس بقال لا يعني أنا قد مرتين كمان نحس بقى نحس بقى أنا قال نيو ما هذا حرقوا ما هحس بقى وداني مركان وداني سكدوا ذي. تياك واحد. تياك إن هذا تياك واحد. إن هذا رموز قلدي عن كل حاله. وحوي مركان حسب جودني وحوي مستقبل كيسة يو حوي هنا در الرميسة إن كده هذا يو ما حين ذي له هذا الشيء إنه حسب جا مرتك واحدة هنا وحوي حسب جا أنا عليه إحنا يا هاي كان صوت دول جاي وأمسوا شقيي وحوي حرس على حد تحسن هنا أرمان تهلكا وتشوجو استقع كاني
ورنين شلي توليمي وريا محمود حاشي وشلي توليمي ونوصل لسانه انا محمود حاشي وشلي توليمي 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 خالك واحد اللي ما كان شو تمية حزب يقال وطني يوادي سينا سؤالك ودي يطلع سؤالك ودي ما نجا ها تيدا حسي وحس كده صلاه حسي ها يا وحس كده صلاه عرو أك مرك عرف مع عدالة عدالة وعاقل طو مصبح يأكل ونرير كيس عاقل وارير كيس وارا لا ما قرط وضد كيس وطع الحس بقنا حبي كما هقول عن حكم وشرو شخص ويا وقف فكر كيس وشرو ما قرط مرك تروح عود حس بكل يوم وشرو ثم قالت عرفك الله بقف كل حس بكل شرا بطع حبوا يقول أنا صار نصا way suudana inu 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 gudoomiyahayga soo qaado oo yiraahdo waxa weeye reerkiis haado xisbiga malaha oo waxa ka shakeeyo maxaq buu leeyahay liban cadaala marka haddu aqlidiin hortumay gudoomiyaha ma yanaad gudoomiyaha la aflagaadey waa qarad in lagu gafana waa qarad ninkaas gudoomiyaha muu aflagaadeen xisbi gabigiisa waxa walow wada waa musharax uu soo ma in musharax laga noqdo uu kursi lagu fuuro ma arin karo xisbi ku dhex jirtaa jirta in armay anagu eeg بوينت غوينه فانتن نكاس مورن نكاس مشرح ما مورن مقرط دور سنه كدب هذا له دور سنه كدب مخو غهلا تاسوات وا موضوع كره لكن ارت السلطان هل رسنا كرسي لو فولو غدوميه لا نقدو غدوميه نمد انا مو قبصت مقرط سهلا غو ارت موبايل لباد ما ننهي لكن وان كو داري لها وحوي عدكيسي او دمهستر ما كو داري لها وحوي موبايل لباد ما ننهي لكن دو سوشيال ميديا هذا ما قرأت وحويه ما يو أنا كثير بدري أنا وقينا على قينا على روح ندوني نايو كلية حرص على حاجة حسن إلا قف قاعدون يو حرص على حاجة حسن إلا قف قاعدون يو شيء عادي أبصر اللي قالوا هم يدي ما هم يدي ما هم يدي نيو هذا واحد كي موجود ولا قف بدل مي شو هذا ولا كلمة ما يدي عارو دمنا مصنع نيو مشانه ودنيا دي دي بيروقوا عليا نيو هير كل مين راح عليه أنا هو بارقبو أسكب بعطف واحد هاي هير كل مين راح عليه سلطان ولا هير كل مين راح عليه وانو شريني الناس ودنيا انت هذا لكن هل بيتبان نجا قانا وانو عبد الرحمن شو سكستان شو الله ينو سوري ينو سيد عيني ينو منافقين مني هنا واحد بدأ يكتر ما قصنا وانا جاي سبريرينا أي واحد كلا قصني حنوك تسوينا اسم بدل كانوا قضاي ودام لو قادنا ha wana arme dahorta deen anu wada ma ku soo koray markii uu saali bii ku badiyeyno deetana waxaan si walba xidbaan ka deey saali hadii lagu badiyey muudka ka gal anu ninka taliyada cadaladkiisu deey maxaa ku raalayay arintii liban cadaalad suudaankaas ka jawaaban maleysi wanaagsan uu jawaabayna uu ku qancay deeniyo arimeen oo lolahayno si wadanaynaa xidibaada qolka barnaamijka uu la watay bal barnaamijina keeno lolahayna inoo ka sii wadanaynaa anigu muudka saab liyeer galiya barnaamijada si fiican u qayb qaadanaya dadkiina noo carar ma jecel yahay maxaa walaal keena waxaad xidibaad u soo qabtay ka maxaa ninki tiger tiger soo qabo tiger tiger soo qabo tiger tiger soo qabo xilma hayaalo suudan xilma hayaalo soo qabo موضوع سوى ما ذي كورن وقصة رأي نقول عليهم سوى قبل عبد والسلام عليكم ورمشوا وكينا الموضوع وارجع موضوع محور ما ذي لحوالا فلنقين يا فلنقضي انت هذا نحل لنا هنا هذا ما كان أنا قد عرصوا الموضوع كنا قبل قبيسة هنا هذا يا موضوع فكر كيك عن هلا هنا هذا دم صفو أروان ما دولا عليه اللي قد أيوه قال كورنو صار وانا كل ما قفير ما تشبني رزاسنا مري ذي أفسو ما لهم أبقى اللي عاطها إنك هم سكين كاوانا عن هذا هذا مرقا ما واحد هاي كل مية ماي يعني كل مية ولا نغير كاوه الله عبد الرحمن محمد عبد الله إنه مشغل إيسي هاي بانا هاي ما يطلع عبد الحاول طوف وقال لنا خلط استسيدة واي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ورتمك هو إيسا وعن سلام يا أمد هالك iyo walaalkay Mustafa oo aan degalkiisa aan marti ku wada nahay iyo raga qoodhay halkaas saaran dahabli taliyadaad suldaan halaag dhamaantiin orto marka ugu horeysa qolyaha aan tolka nahay garxajis waxaan leenahay in maadareyal
يعني هداك كله برشودين بوق بدن يو يوس بدنه حق باش يلا حبرش على كيمدي أردن والبلاء إما لو مد جون من هنا رعال النقطة علينا أو هبين بعض أركسان قالوا أرانا سلام با فرحة تكتي لمن عدالة هذلي مد كلا هلكن كقيلي وحوي ووحن ذيك قصينا إنه حالنا رو أن وقرانا سبريك ما ندى أن وليجين أن وقعد بحيال نقول منه بهجو يسبد بدله سايو بريت ولا بده يدي كان يسوم مرتينا قلب كان سوا قلب قلب ككله إن دوني أنا كله وحوي أرتين ما هذا ريال إن حسب جوداني يا عبد الرحمن محمد عبد الله عرو ووح قرأتين كوضا مدايسنا هاي إن نقصنا الله مسلى على محمد ومدحونا ما أنتوا نقدر نوالبا وما أنتوا وجد جابي جد رفولي مركانا جو عبد الرحمن وحلد دوني هنا أنا عبد الرحمن وحلد ديدين أو عبد الرحمن هنا ندت كي كددين حدوني هنا هذا كشيء اللي من عدالة واسلة أنا جو كليو مصطفى كليو سلطان هلا جو كليو ياسينين دو كليو دو ودت كا ورجع ده وانا مشان هاي هاي تربية وهاي وحر وليدي يعني هلا يا هاي قدر إن هني كمان جروب كان وعلنا صح قاعد يسوي ما أنا أصواحد الكرة وراك رأى ورسلا أصواح خلا ده سايس أصلاً هو كسر جدنا لكن واحد نقدر حدش كده لا يعين كرنا وودني كده لا كده لا يعين كرنا ما إن سياسي حرص على حاجة حسن واحد جميع وعوي غير سومال لأنه هبرش على ده جرنتي ولي جماعة هانا يقدومي هنكيسو ما هنكيسو وكون يقدومي ماذا حين ضلك كربا وسيربو صار نقضي يينان إستجنا ده هنكيسو كسو كوبين وكسو قدومين إنه يهين قدومي الدنيا حسبي قوّدنا شر الطلاء أيا الله مسلّى على محمد قدومية وسجل وقعد لقي قدومية كهرية سجل هذا مال اليوم ولا بدل يا قدومية كلا يمنعه ده نبرش على نهينا نسسينين ولقي حرس قدومية نقنعه ده ما هينا ده رويس بدل إسباش مال بدنا عبس يا سطو مرسيا سطو نوابون سبون لا يسكدين ماي تسوى قدم قدم كلا هينا ده نالك كده جبان سلام الله أبتي جيا لك فتنني كهدو دجن سجل حبكم نقول ماي وايد سلام يا سلام عليكم وصارنا وصارنا يا دابا خصوصا نقدر ده برنامج كل حرات دوب نوفر تاب سيدا ما يا هذا أبتي هذا هذا كم هذا كم هذا كم هذا كم أبتي كل ما كفت ما به هذا كم ويا أبتي وان ما حسنت أنا وحنشوف وده وتشوتي أركاسي وحرين يهاي نمي هو وهوي يينا نيمك شو خفصان كاه يده وهوي يحرسية أركاسي وحرين يهاي برنامج كي الله هلا قالوا أنا وحنشوف يا أنا وحنشوف يا يون لا هي كريتيني إنه لا هي قسمه نور هير تلقي رشة هذا يجو بالعدوني أو اللي فليف يا أو قط بدين عجوز الله من يتأذن أنا وما أنتي سوقي ما قرتنا ورواد السلام مصطفى ورجع حج اسمه الله ندر وقت السلام يا ومصطفى يا هلا خلي الضاعف نشكي تاس اسمه مصيبسي ورشي قد بعد السلام دماتي ورنا ندر وقت ها قاعد يسولو يا حج ما نقول ده جوجل يا ضد كاس ما تقول بتشيله روح بتشيل شغلتش أور سودا سودو غريش ما نقوله ها ورما يا بحويه يا ابن يا مدار اليوم وضل كان كتر قايله كنوز يعني موبايل صوت الفرو قايله يد واحد لا ثالث كذا سي ما قرت سي زيد ابو زيد وياك سلام ياك حسب علينا رد لكم سلام يا عبد الله احمد و السلام يا سلام هات لكم سلام هات لكم سلام يا ولال ابو سلام سيدو كرو ولال ارت احترام كي نلش واحد قبل ابو تاوا وقو حافظ كيم سموك كوده aan waxa la qurux badan la is ixtiraamo la is roll is karaamayo beebada kabaad ee meesha ku jirtaa la haweeye soo buqa waqtay asu waxa la faansaneen aan ila ardahab loo waxa la codna u sugin wax kale loo sugin aan qofka markuu xusbitaa taageersay oo daacad ka yahay oo isbedel doon yahay
وينو كابينك هي وحشاكا يا مصطفى هو يا كارل كريا فوق الارض يا مصطفى هو انا مود كاكل يا ولد مود ديك قال دعتك انا وحي ديك يا وتشر انا ما حناقصني حياه الله يا ما ده ما هو يا بيت بابا قريته ولا قيري فوق كاكل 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 هاي يا لبدو يا سمو وين كو حسلا ريتا ولا ساكن مير قبيس نو باش ابو قصه dama yaag aan adii wax la soo sheego miyey qabna ma hadii adii wax la soo sheego oo waxay habaalkani waxa la bilowday la daab adii wax la aan soo dhawaa waxa la baahan yahay dadka in loo aqli celiya loo baahan yahay dadka loo aqli celiya waayo dadka codka bixinaya iyo dadka xisbiga ku jira iyo dadka iga soo horjeeda iyo dadka ay doonayaan inoo codeeyaanba iyo kuwan inaga wadan in la sitaba dadka baa loo baahan wax loo sheego dadka baa u baahan